waxaan ugu gudbaynaa qodobka afaraad ee nadwada kaasoo ku saabsanaan doona insha allahu tacaala asabru wataxamulu fii shahri ramadaan, sabarka iyo taxamulka bishan barakaysan ee ramadaan. waxaa inoo soo jeedinaya fadilatu sheekh alimaam sheekh maxamuud barkooni. falyatafadal mashkuuran maajuuran. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، صبرك صبرك يا دلقاتك معنيه سوحويا وعلماء كشيغان لباتوينك كقول دعايا إن كل برديكتو وأدل قادته si aad u hesho waxa aad jeceshahay oo aad uga badbaado waxa aad ka cabsanayso. marka sabarka iyo dulqaadka dadka dhammaystirka u dhow unbaa ku tilmaanaan kara, dadkoo dhan uma fududa. maxaa yeelay wuxuu aasaas u yahay dabeecad kasta oo qurxoon oo fiican, wuxuuna wasiile iyo waddo u yahay qofka in uu iska nadiifiyo dabeecad kastoo xun. sidaa daraaddeed ayuu ajirkiisa aad u weyn yahay, oo diinta islaamka sabarka wuxuu ka joogaa manzilo aad u weyn. walidaalika qur-aanka marka akhrisaan waxaad ku arkaysaan aayado aad u fara badan oo kor u dhaafaya 100 aayadood oo ilaahay subxaana wa tacaala uga hadlaayo sabarka. marar badan nebigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta ayuu sabarka farayaa. aayado kale ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku ammaanayaa dadka saabiriinta ah. ilaahi subxaanahu watacaala aayado kale wuxuu noogu sheegayaa inuu jecel yahay dadka sabra, inuu la jiro oo uu macooda yahay oo uu garab siinaayo oo uu xifdinaayo. sidoo kale ilaahi subxaanahu watacaala aayado fara badan wuxuu ku sheegay dadka sabra oo dulqaata in uu siin doono abaalgud aad u weyn oo aad u dhammaystiran. aayado kale ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku sheegay dadka sabra ajirka iyo abaalka la siinaayo in uu tiro la-aan yahay, innama yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. dadka sabra waxaa la siinayaa ajirkooda xisaab la-aan, ma tirsano. xasanaadka kale iyo wixii wanaag aad samayso ugu yaraan 700 oo jeer ayuu ilaahay kuu labalaabayaa iyo ka badan, laakiin sabirku asaga tiro ma lahan wixii abaal oo ilaahay kugu siin doono. waxaa ka mid ah aayadahaas inuu ilaahay subxaana wa tacaala dadka sabra ugu bishaaraynaayo janno ugu bishaaraynaayo, bashir asaabiriin. abaalkooda ilaahi subxaanahu watacaala markuu sheegay wuxuu yidhi wajazaahum bimaa sabaruu jannatan, ilaahi wuxuu ugu abaalmariyey maadaama ay sabreen sabarkooda awgiisa janno ayuu ilaahi subxaanahu watacaala ugu bishaareeyey. marka waa sifo aada u weyn oo aada u wanaagsan oo qofkii la siiya nasiib iyo yacni khayr fara badan uu ilaahay siiyey. sidaas ayuu leeyay nabiga calayhi salaam xadiid abi saciid albukhaari wamaa uctiya axadun cataa'an khayran waawsaca min asabr, qof lama siinin ayuu ilaahay nabiga calayhi salaam siismo ka khayr badan oo ka fiican oo ka waasicsan dulqaadka iyo sabirka. marka sabirka manziladaas ayuu leeyahay si guud. walidaalika caliy radiallahu canhu waxaa laga wariyaa inuu leeyahay asabru min aliimaani bimanzilati ra'si min aljasad, iimaanka booska uu ka joogo sabirku wuxuu leeyahay waa booska madaxa uu ka joogo jirka intiisa kale, micnaha aada ayuu muhiim u yahay. walidaalika qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam siyaabo aada u kala duwan oo aada u macaan ayay uga sheekaynayaan oga hadlayaan sabirka, ayagoo ku boorinayo, ayagoo sheegayo dadka sabray tilmaantaas ay leeyihiin ay ku ammaanan yihiin abaalka ilaahi subxaana wa tacaala uu siin doono ilaa aakhirihi. si guud marka laga soo tago sabirka, dulqaadka bisha ramadaan micno gooni ayuu leeyahay, xiriir aada u dhow ayaana u dhexeeya iyo calaaqo. heer ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay
magaca sabirka ilaahay uu ku sheegay oo magaca sabirka intay talaaqay uu ka wado soon, wastaciinuu bisabri wasalaah, waxaad kaalmaysataan sabarka iyo salaada. Culimmada fasiriinta waxay leeyihiin Alfakhru Raazi oo kale, sabarka waxaa laga wadaa fii hadihi alaaya, soonka ayaa laga wadaa ayuu leeyahay. Aayaddii hadda aan soo akhrinay innamaa yuwaffa asaabiruuna, waxay leeyihiin saabiriinta waxaa laga wadaa dadka sooman. Marka xiriirka u dhexeeya labadooda aad ayuu u weyn yahay, calaaqadoodana way adag tahay heer sabirka iyo soonku ay isku magac noqdeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sidoo kale bisha soon wuxuu ku magacaabay inay tahay shahru sabr. Wuxuu yidhi min xadiidi abi hurayra, alxadiidu saxiix, sawmu shahri sabri wa sawmu thalaathati ayaami min kulli shahrin sawmu dahr. Bisha sabarka oo uu ka wado nabiga calayhi salaam, bisha soon, soonkeeda iyo saddex maalin oo la soomo bilaha kale waxay u dhigantaa ajir ahaan, uu leeyahy nabiga calayhi salaam, sanadkii oo dhan ama cimrigii oo dhan oo la soomo. Marka soonka waxaa loogu magacaabay sabirka. Sabirka culimmada islaamku waxay u qaybiyaan saddex qaybood: sabrun cala almaxduur, wa sabrun cala almamuur, wa sabrun cala almaqduur, wa sabrun cala almamuur, wa sabrun cani almaxduur. wixii ilaahay kugu qadaray oo musiibo oo dhibaatooyin, inaad ku dul sabarto, aad u dulqaadato taacada ilaahay, inaad ku dul sabarto, aad ku nagaato, iyo macaasida ilaahay uu kaa reebay inaad ka sabarto oo naftaada aad ka xijiso oo aad ka reebto. Saddexdaas micnaba culimmadu waxay leeyihiin bisha soon, bisha Ramadaan way wadataa. Oo mathalan qofka wuxuu ku samraayaa xanuunka uu leeyahay ama ay leedahay gaajada iyo haraadku, oonka, dacfiga, daalka, fahmadarrada, soonka la socda, gaajada, kaas waa sabrun cala almaqduur. Waxaad ku dul sabraysaa cibaadada ilaahay oo soonkii oo ilaahay uu ku faray. Waxaad ku dadaalaysaa, aad ku dul sabraysaa qiyaamkii, dikrigii, ducadii oo culimmada sheekheena hadda uu ka hadlayay. Sidoo kale shahawaadkii iyo waxyaabaha naftu ay jeceshahay, kuwa xalaasha ah ka sokow, kuwa xaaraanta ah ka sokow, kuwa xalaasha ayaad naftaada ka xijinaysa oo aad ka celinaysaa. Marka waxaa loogu magacaabay shahru sabri saddexda micne ee sabarka uu leeyahay ayuu xambaarsan yahay soonku. Waa midda koowaade, waxaad ku sabraysaa taacada ilaahay subxaanahu wa tacaala, qiyaamkii, salaadii, qur-aan akhriskii, dikrigii, ducadii, infaaqii iyo salligii nabiga calayhi salaam, iyo taacadka oo aadka u faraha badan kulli. Yacni taas waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad inaad muujiso oo aad naftaada yacnii ku dul qasabto in ay taacada ilaahay samayso. Sidoo kale waxaad ka fogaanaysaa macaasida ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimmada islaamku marka waxay isweydiiyaan sabirka noocyadaas saddexda ah leh keebaa fadli badan. Si guud waxay leeyihiin, horta midkan lagu dul sabraayo taacada ilaahay oo laga sabraayo macaasida ilaahay ayaa ka fadli badan midka musiibooyinka kugu dhaca lagu sabro. Maxaa yeelay waaba ku qasban tahayba, haddaad sabri weyso maxaad samayni? Naftaada wixii ku dhaco musiibo ah, ilmahaaga wixii ku dhaco musiibo ah, ehelkaaga wixii ku dhaco, hantidaada wixii ku dhaco musiibo, haddaad samri weyso option ma lihid, khiyaar ma lihid. Marka inaad sabarto aad ajir hesho ayaad leedahay. Marka waxay leeyihin dadko dhan way ku qasban yihiin kaas, laakiin taacada ilaahay, masaajidka inaad joogto, hadda naftaada inaad ku qasabto oo aad u dulqaadato, ciriiriga aad u dulqaadato, waqtiga aad bixiso, sabirkaas micno gooni ayuu leeyahay. Waa ikhtiyaari, adiga khiyaarkaaga u sameynayo, ma ku qasbanin. Laakiin adigoo fiirinaya waxa ilaahay agtiisa yaalla oo ajir iyo thawaab ah ayaad u sameynaysaa. Marka si guud kii lagu dul samraayo dhibaatada kugu dhacda iyo taacada ilaahay lagu sabro iyo macaasida oo laga sabro, waxaa ka fadli badan ay leeyihiin in lagu sabro taacada ilaahay oo laga sabro macaasida ilaahay. Labadooda marka loo yimaado, taacada in lagu dul sabro iyo macsiyada in laga sabrana, waxay leeyihiin waxaa ajir weyn oo ka fadli badan midka ah in taacada ilaahay lagu sabro. Walidaalika qur-aanka laba meel ayaan arkay aniga, ilaahay markuu ka hadlaayo cibaadadiisa, salaadda markuu ka hadlaayo oo kale, wuxuu yidhi wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayhaa, ehelkaaga waxaad amartaa salaadda, dabcan adigana tuko, kadibna ehelkaaga amar, kuna dul sabir, ayuu ilaahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimmada luqada waxay leeyihiin erayga sabirka ah
إلهي وحو استعمال إليهن صيغة كحلر ولا يراه صيغة الافتعال أو استبر استبار وافتعال طأض أيال الزيادية معنى حلر أو زيادة أي ولتا إليه في سورة مريم إلى عبادي سمركو كهل وحويري رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته ود القاضي إلهي عبادي سا وكد الصبر وحي وفرينا ليمو وحو كاربنا كهر marka qofka muslimka ah waxa laga rabaa bisha ramadaan inta uu ku jiro inta karaankiisa ah cibaadada ilaahay inuu ku dul sabro quraan akhriski juz iyo laba juz iyo shan juz kaliya ku soo koobine shan hadaad akhriso naftaadu ay wax xooga ku shukaamiso ay ku tirahdo waa dadaashay ku qasib oo hadana si wa 10 shan iyo 10 gaarsi sadaqada sidoo kale khayraadko dhan waa lamid waxyaabaha goonida ah ee laga rabo qofka muslimka ah ee sooman in uu muujiyo marka uu sooman yahay dulqaad fara badan inuu muujiyo oo hadii laga caraysiyo aadan caroonin hadii lagu caayo aadan radinin hadii qof uu kumaago aadan u jawaabin sidaas ayuu ku tiriyay nabiga kaleey salaam alayhi wuxuu yiri wa in imruun qatalahu aw shatamahu falyaqul inni saim marka sooman tahay marka la sooman yahay gaajada iyo oonka ayaa sabab u ah iyo nashaad darida qofka sabarkiisa uu yiriyay waxaa laga yaabaa inuu qasdin meeshan weysada inaad ku dhacdo qofkii uu kumaagaba yaani adigana maadaama aad sooman tahay waxaad is leedahay iska celi isla markiina u jawaabta lama rabo waxaa la rabaa inaad dulqaad muujiso oo haddii xataa uu kugu xadgudbo oo uu ku caayo uu kula diriro kula dagaalo inaad tiraahdo war waan soomanahay sidaas ayuuna baray nabiga calayhi salaam marka waxay muujinaysaa xiriirka goonida ah ee u dhexeeya ramadaanka iyo sabirka marka carabkaaga inaad soo xijiso dulqaad naftaada aad barto bishaan dhexdeeda ah marka 30 maalmood oo tababar ah aad qaadato bisha markay dhamaato qof saabir ayaad ku soo baxaysaa yaani sajiyatan lanahu waman yatasabbar yusabbiruhu allah qofki sabarsiya ilaahay sabiru siini dabeecadahana sidoodaba culimadu waxay dhahaan qaarna ilaahay ayaa dadka ugu deeqa oo siiya hiba ahaan u siiya dabeecadaha waa wanaagsan qaarna waa la kasbadaa oo qof fiican haddaad la saaxiib noqoto qof deeqsi ah deeqsinimada waad ka barani qof sabir badan saasoo kale qof dulqaad badan saasoo kale walidaalika alashaj ibn cabdilqays radiallahu canhu nebiga wuxuu ku ammaanay laba sifa inuu leeyahay alxilmu walanaah dulqaadka iyo tartiibsashada wuu weydiiyo wuxuu ku yidhi laba sifo ilaahay jecelyaha leedahay oo labadaas ah wuxuu ku yidhi ma sifo laba sifo ilaahay isiiyeyba oo siisba ii siiyey mise anigaa shaqaystay oo kasbaday ayuu leeyahay marka waxaa laga fahmayaa sifooyinka waa la kasban karaa tilmaamaha fiifiican iyo kuwa cunxunba marka bisha ramadaan inta aan ku jirno khaasatan soomaali haddaan nahay dulqaadku aan ugu yaryahay soomaaha feerka iyo faralaadka naga soo horreeyay dhaqan ahaanaan sidaas nahay marka waxaa fiican degnaanshaha iyo xilmiga iyo tartiibsashada iyo dulqaadka intaan soonka ku jirno qofba qofka uu ka dabeecad kulul yahay in uu isku isbaro oo uu sabro khaasatan xilligan hadda lagu jiro noloshu ay adag tahay kuleylka uu jiro xilliga taraawiixda maaha khaasatan masaajidkeenna sigiiska ah in laysu dulqaato oo maxaa la yidhaahdaa in laysu sabro ayaa loo baahan yahay sifadaas wanaagsanna in aysan ramadaanka keliya ku ekaanine ay aan sii joogtayno oo aan ay noo noqoto dabeecad iyo dhaqan joogto ah sidaas ayaa khayrkeena adduunka iyo midda aakhiraba uu ku jiraa waxaana ku guuleysan doonaa jannada ilaahay subxaanahu watacaala iyo raalli ahaanshihiisa nasal allahu jalla wacala an yuwafiqana lima yuxibu wayardaa wajazaakum allahu khayra